Okay, hadda waxaan sameynay poster qurux badan oo habaysan oo af-Soomaali ku qoran oo wixii meesha ku qornaa ka turjubaya. Halkan waxaa yaala social media haya meesha laga heli karo aniga. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Waa nabad daawadayaal ku soo dhawaada kanaalka Islamic Technology, sidoo kale ku soo dhawaada muuqaalka 12-aad ama 12-aad oo aan kaga hadlaynay application loo yaqaano BixRT oo aanu ka sameynay tutorial. Application BixRT waa application u shaqeeya qaabka Photoshop oo kale, isla markaasna awood u leh shaqada uu Photoshop ku qabto oo kale, waxaanad ku adeegsan kartaa mobile-kaaga. Applicationkan haddii aad kala soo degtay Play Store-ka, run ahaantii waa lacag, sidaa ugakiyo free ah 100 kiiba 100. Waxa aad kala soo degi kartaa commentiga ugu horeeya, linkiga yaala insha Allahu ta'ala aad ka heli kartaa, kaasoo ku geyn doona bartaan ku leenahay Telegram-ka, isla markaasna bartaas aad kala degi doontaa ee Medium-kii. Sidoo kale muuqaalada hore aad u xiiseynayso waxaad ka heli kartaa commentiga ugu horeeya insha Allahu ta'ala. Sidaa ugeed maanta insha Allahu ta'ala waxaan samayn doonaa sida loo sameeyo posterka motivational-ka ama posterada inta badan xikmadaha lagu qoro ee lasoo dhigo baraha bulshada inta badan aad ku aragtaan. Posteradaas waxaa loo yaqaanaa luuqada Ingiriisiga quotes, laakiin Soomaaliga ma garan karo. Waxaa loo yaqaanaa quotes xikmado ama hal ku dhigyo ama erayo noocaasi, laakiin saas baa loo yaqaanaa af-Soomaaliga. Laakiin quotes-kaas insha Allahu ta'ala samayn doonaa. Sidaa awgeed halkan marka ku horeysa furi doonaa, haddii ay baaha wadalino ogolaada application-ka inoo soo furi doonaa. Kadib markaan application-ka soo furnay, waxay noo soo baxay runaantii shaashadan ayay noo soo baxday. Sidaa awgeed halkan ugu hooseysa calaamada wadarta ayaan ku dhufan doonaa, calaamadaas isku geynta ayaan ku dhufan doonaa. Kadib markaan calaamada ku dhufano, waxay soo baxday shaashadan. Runaantii waxaa laga yaabaa in aanay shaashadani kuu soo bixin. Haddii ay shaashadani markaa kuu soo bixi weydo oo shaashad ka duwan ay kuu soo baxdo, waxaad raadin doontaa meel ay ku qoran tahay edit photo, ama sidoo kale waxaad raadin doontaa meel ay ku qoran tahay backgrounds. Sidaa awgeed labadaa midka aad furtaaba waa isku mid. Sidaa awgeed anigu halkan backgroundskan furaya hadda insha Allahu ta'ala. Backgroundska markaan furay, runaantii background-na ay soo baxay runaantii kala duwan. Sidaa awgeed waxaan dooran doonaa background-nada xagga sare, waxaan dooran doonaa background-ka cadaanka ah insha Allahu ta'ala dooran doonaa. Kadib waxaa ii soo furnay background-ka aan doortay cadaanka ah ay soo baxay. Sidaa awgeed marka ugu horeysa waxaan dooran doonaa size-ka uu yeelan doono banner-ka aan samayn doonaa insha Allahu ta'ala. Sidaa awgeed halka tools-ka ayaan ku dhufan doonaa, kadibna halkan aan ku dhufan doonaa ay ku qoran tahay crop. Intaa kadibna halkan hoosta sida kuu muuqata waxaa yaala sizes kala duwan ayaa yaala, oo nooc kasta leh oo baraha bulshada uu ka mid yahay ayaa halkan yaala, nooc kasta oo baraha bulshada ka mid yaala. Sidaa awgeed ka meel kasta aad ku boosti karayn kartaa ama meel kasta aad ku boosti karaysaa macquul ay noqon karto waxa weeyaan kan square-ka ah ee Instagram-ku ku sawiran yahay. Markaa mid walba loogadii waxa ku sawiran run ahaantii social media ayaa ku sawiran. Sidaa awgeed Instagram-ka square-kaasan taaban doonaa. Kadib markaan Instagram-ku iyo selecti karaysmo, halkaas sare ayaan ku dhufan doonaa insha Allah. Kadibna square bay noo noqotay. Marka horeba square bay noo ahayd, laakiin ujeedkeenu waxay ahayd inaad tuso inaad haddii aad rabto inaad banner ama size ka duwan aad ku samaysato. Sidaa awgeed waxaan samayn doonaa sawir baynu halkan kusoo dari doonaa, kadibna sawirkaas baynu qoraal ku dul samayn doonaa insha Allahu ta'ala. Markaa sawir baynu halkan kaga soo dari doonaa galeriga, halkana lagaga soo daraa add photo ay ku qoran tahay. Kadibna sawirkan ayaan kusoo daray. Markaa sawirkan waxaan rabaa qaabka loo habeynayo inaan idin tuso insha Allahu ta'ala. Haddii tusaale aan qoraal ay ku qorqoran yihiin, qaabkaad iskaga masixi karto. Sidaa awgeed sawirkan waxa uu leeyahay koornayaasha, waxa uu ku leeyahay run ahaantii waxa uu ku leeyahay calaamado. Markaa calaamadan ayaad jiidi doontaa marka taabad soo jiido, soo weynaanaysa, saas soo riixi doontaa ilaa shaashadaada soo leegaysiisato. Bacdama aad rabto inuu shaashada leegaado, kadibna saas hoosean usoo riixaya waxoogaa inta macquula. Kadib markaad saas oo kale meeshii usoo leegaysiistay, halkan qoraal baa ku qoran. Waxaan rabaa qoraalka inaan iska tirtiro. Waxaan rabaa sidoo kale waxyaabahan eriidan ka muuqda inaanay ka muuqan. Waxaan rabaa labadan koob ee shaahi inay si fiican inoogu soo muuqdaan oo aynu si fiican u aragno. Markaa kadib baynu qoraalka gudageli doonaa. Markaa xoogaa shaqaa baynu ka qaban doonaa. Marka ugu horeysaba halkaas baan ku dhufan doonaa. Oo markan taa tigta aan saaro tigareeyo, hadda kadib sawirkan dhaqdhaqaajin kari mayno, imika waan dhaqdhaqaajin karnaa sawirka. Laakiin markaan tigareyno dhaqdhaqaajin kari mayno, adiguna waa tijaabin doontaa insha Allah, oo nuuxnuuxin kari maysid. Markaa halkaasaan ku dhufan doonaa calaamada tigta sare. Calaamada tigta markaan ku dhuftay imika sawirkii ma dhaqdhaqaajin karno, background-kii sawirku way israacraacayaan hadda. Marka sidaas oo kale ay kuu noqoto, waxaa loo baahan yahay kadibna inaad halkan hoosta adankan u socoto bidixda ilaa aad gaadho meel ay ku qoran tahay tools. Kadibna waxaad ku dhufan doontaa halkan ay ku dhufan doontaa ay ku qoran tahay remove, si aynu iskaga remove karayno qoraalka. Kadibna halkan aynu ku dhufan doonaa sidan aynu kadibna saas aynu ugu tirtiri doonaa halkan.
وانا كنت ترين هذا وحويا كدي مركي انه قيبت انه مساحة نوردون انه عصان انه كوا درينا اما جدود واحد قولو فاندون هل كان يكون قرانتا ريموف هالكاس ريموف مركا كله فطو وحوغا بيرا وريق دونا وانو انترنت كورون هانتي كو كونكتي غريسيه انترنت كادانو كو كونكتي غريسنين كومر ريموف كارين كارو سدو كلا حداد بلاي ستور كلا سو دكتي وحنا كو شقين ماي ريموف كني وحنا كو شقين ماي يعني سدو وجد هالكاس انه كل فندونا علامه تيك تي اس ار كدي نمر لواد بينو كو نقون دونا هلكن توليسكا كديبنا وحنا كو دفندونا هدانا هلكن كو قولنت هاي تيلت شيفت كديبنا قاب كاس انه نقون دونا مكا وحوغا احنا كو سمين دونا بولر اما باك جراوند كاس انه وحوغا شعاع كفر دونا halka koobka kuna ay si fiican u soo dhalaali doonaan insha Allah marka background-ka waxyaabaha daba yaalan rabaa inay xaga gadaalka yaala ayaan rabnaa inaan xogaa kuraasida iyo miiska ay waxa muuqdo ayaan rabnaa xogaa inaynu yara daciifino sida ugeed aan wad arkaysaa koornayaashu imiga sida ay noqdeen sida ugeed halkaas aan ku dhufan doonaa ku qorantay radial kadibna waxay noqotay mid wareega ayaan halkan noqotay sida ku muuqata marka adiguna hadaan tasti gareen i fahmaysid kadibna kaasan tarkan soo riixaya muqaalkii ugu horeeyay ee daawateen ama muqaaladii ugu horeeyay waynu kaga hadalnay option ka sida loo isticmaalo kadibna kaasan tarkan ka horan yareynna kaas yar circle-ka yar ayaan yareynayna inagoo labadeena farood isticmaalayna kadibna circle-ka weyn baan yareynan doonaa inagoo isticmaalala labada hareerood waxyaabaha kaga yaala kadib markii qaabkaas oo kale aan ka dhignay kadibna waxooga waxaan dhimanaa obesity kanayn waxaan ka yara dhimaynaa burur kanayn waxooga yareynaa ilaa waxaan ka dhigaynaa een meelaha ilaa 25 ka dhigaya marka adiguna intaad marba isleedahay background-kaagu way yara qarin kartaa ama background-kaaga waxba ma garanaysa si fiican loo arki maayo aad isleedahay aad ka isticmaali doontaa baydamkii marka een 72 baymka ay tahay 25 ka dhigi kartaa saas aad wali hadda u yareyn kartaa ana 25 aan ka dhigi doonaa insha Allah 25 baan ka dhigay inta kadib waxaan sameyn doonaa hadii ay baahood lino oglaado halkaas baan ku dhufan doonaa halkaas skiisadan ku dhufan doonaa sare skiisada markaan ku dhufano kadibna halkan option ay nooga soo baxay halkaas dhankaas aan u riixayna qoraalkaas markasta waxay noo select gareysnaanaya ka beersan ka horta marka ugu horeysa markaas aynu qoraalka ka riixayna markii meesha background ay ku qorantay aan gaarno ee koornaha ugu koornaysa ayaan taabanayna background-ka kadibna run hanti labadii koob ee shaha aha midna si fiican buu inoogu muuqdaa midna si fiican inoogu muuqdo marka looma baahna sidaas waxa loo baahan yahay in labada koob ay si fiican inoogu muuqdaan wixii baa garoonka ka xigaana aanay si fiican inoogu muuqan sidaa ugu waxaan sameyn doonaa waynu ka tirtiri doonaa kaas wuxoogaa adu wax burur baa yara haysta marka kaanu wuxoogaa bururku yara haysto ayaad ka tirtiri doontaa kadibna halkan ay ku qoran tahay race ay ku dhufan doontaa kadibna halkan hardness-ka ayaad 0 ka dhigi doontaa halkan markaas waxaad isticmaali doontaa oo soo dhaweyn doontaa labada farood oo isticmaalaya kadibna saasad uga tirtiri doontaa imiga shaahi si fiican buu muuqdaa kadibna koobka koornayaashiisa yar markaad gaadhayso halkan waxaad ku noqon doontaa erayska kadibna obesity-ga aad u yareyn doontaa kadibna wax ugaabaad koornayaash adigoo aad ugu fogaanayn oo aanay gaab u dhaxaynin ama aan u dhaxaynin wax oo yaqaano ay sheegeen meel ka muuqata in ma garanaysa ay ku kala go'an yihiin background-ka iyo bururka iyo koobka kadibna kan kala haday wax ka yara dhimayeen qaabkaas oo kala seenu ku sameyn doontaa imka si fiican baan isku kala keenay kadibna waxa weyn halkaas baan ku dhufanaya calaamada sare ee tigta ee halka sare ay insha Allah taala inuu ku dhufan doona calaamadaas okay kadibna hadii wili hadda aad rabto inaad background-kaagi ma garanaysaa aad wili hadda aad bururka ama ku badisaa ama ka yareysaa wili hadda chance baad haysataa shan iyo boqolki washin la tagay markii hore inoo taagnaa buu inoo taagan yahay marka wili hadda waan ku badin kartaa background-kaaga waan ka yareyn kartaa sida halkan kaaga muuqata marka intaa kadibna halka calaamada tiktok ku dhufanayaan inay wax ka bedelo hadda ma rabo haga calaamada sare ee tiktok ku dhufanaya check markiga kadibna imka saxdi bayna noqonaysaa waxa weyn geeniya canvas keenay hore ee optionadii cloud-dan bayna soo baxay kadib waxaynu haday xogaa inaynu ku sameyno cornerash aynu kaga sameyno frame yaro cad aynu ku sameyno halkan aynu u soconayna kadib markaan gaarno meesha ay ku qoran tahay border mesh qoran tahay markaan gaarno ayaan ku dhufanaynaa kadibna ka ugu sareysa outer ay ku qoran tahay ayaan 0 ka dhigaynaa xaggaas inuu riixaynaa 0 baan ka dhigaynaa kadibna ka ku xigana waxaan ka dhigaynaa 1% ama 1 inuu ku dhigaynaa kadibna labadan qoraalkan outside ka ay ku qoran tahay ku dhufanaynaa 107% buu marka obesity-giisu noqday sidoo kalena waxa ka dhimaa wuxuu ka mariyay inarka ama gudaha
marka si fiican baad kula ii fahmaysaa insha allahu tacaala. Kadibna halkaas baan ku dhufanaya calaamada tigta. Run ahaantii haddaad ku dawaqday muuqaalkan, waxaa muhiim inaad muuqaaladii hore soo daawato si aad noola jaan qaado, waayo wax wax weeyaan waa casharo serious oo taxan. Sida awgeed iminka waxa weeyaan background-kii burur baynu ku samaynay, haddii la helo labadii koob si fiican bay muuqdaan, frame baynu ku samaynay. Keliya waxay noo hartan inaan halkan ku qorno wixii aynu rabnay. Tusaale ahaan, adigu waxaad la wadaagi kartaa wax uun adigu aad jeceshahay inaad bulshada la wadaagto, xigmad shaaha ku saabsan, maahmaah shaaha ku saabsan, kaftan kootisku waa fara badan yahay run ahaantii. Marka dadka haddaad wacyigelin aad samaynayso, fariin wacyigelin haddaad direyso, waad ku qori kartaa. Marka galab wanaagsan baad ku qori kartaa, waad la wadaagi kartaa, jimca mubaarak baad ku qori kartaa, waxaad doontaa halkan ku qori kartaa. Sida awgeed, anigu hadda run ahaantii diyaar uma yihiin inaan kootis kale aan ka fikiro ama kootis kale aan diyaariyo. Sida awgeed, waxaan iskaga qorayaa maahmaah yaroo Soomaaliyeed baan halkan iskaga qorayaa. Kadibna halkan hoostaan imanayaa tagaska, tagaskaasaan ku dhufanayaa. Kadibna waxaan ku qorayaa ragna waa shaah, dumarna waa sheeko, maahmaah Soomaaliyeed may ahayn. Kadibna calaamada tigta halkaas saraan ku dhufanaynaa, u fiirso. Kadibna halkaas baad iska dhigaysaa. Marka imika background-kaagii iyo waxaa isku eegaaday maxay, iyo muxuu ahaay background-kaagii baad cadaan u batay, muxuu ahaay farti aad meesha ku qortayna cadaan bay u noqotay. Marka waa inaad kala duudaan farta, marka waa inaad kalar kale markaa ka dhigtaa, ama madow ama wax lamida. Haddaad doontana cadaanku intaad kaga diiso, ayaad farta lafteeda wax ogaa yaro background u samayn kartaa. Marka qaabab kala duwan baa loogu sameeyaa. Background wax jira lagala soo dego halkan stickeriska, laakiin taatu ka duwan baan qaadaynaa, wadada wada ka duwan baan maraynaa. Halkan insha allahu tacaala waxaan ku samayn doonaa tagas yar baynu ku samayn doonaa, kadibna waynu habayn doonaa. Sidaa ugeed halkaa tagaska aynu ku dhufan doonaa, anugu inta badan tagaskan isticmaalaa. Kadibna halkan calaamadan kabitaalka baad ka dhigi doontaa, farta oo dhan kabitaal baa ka dhigi doontaa. Kadibna I ayaa dooran doontaa, ama E af Soomaali ah. Kadibna I-daas halkaas ku dhufan doontaa calaamada tigta. Kadibna I-daas shape shape ahaan baan ka dhigi doonaa, iminka kalarkeeda aynu ka dhigno madow aan ka dhigno, ama aswad aan ka dhigno, madow aan kalarka markaan ka dhigno, ama black. Saas baynu xoogaa u yar weynaynaynaa ilaa xad saas oo kale markaan ka dhigno, saas oo kale markaynu ka dhigno. Kadibna waxaanu ku dhufanaa calaamada sare, iskiisada halka sare aynu ku dhufanaynaa. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa halkan ay ku qoran tahay insert, ama inference halka ku qoran tahay, cafwan, inference markaa ku dhufato. Kadib waxaad soo qaadan doontaa, waxaad ku dhufan doontaa halkan restore ay ku qoran tahay, ku dhufan doontaa. Kadibna halkan hardness ka zero ka dhigi doontaa, obesity-ga waxoogaa yareyn doontaa ilaa iyo 70 meelahaas ka dhigi doontaa. Kadibna area-dan aad gacantaada saa ugu tirtiri doontaa, area-dii aad rabto inaad tagaska aad dhigto oo aan shape-ka soo dhiganay. Kadibna marka saas oo kale waxoogaa black yar ugu samayso. Kadibna halkaas ku dhufan doontaa calaamada tigta, hal mar taaban doontaa ama laba mar. Kadibna halkaas waxaa kuu selecti garaysan hadda wixii madooba. Kadibna meel bannaan baa iska taaban doontaa. Kadibna fartan kale inaad dood selecti garaysaa lagaaga baahan yahay. Sidaa awgeed way kala sarreeyaan. Tan ayaa soo sareyso mar walba selection ka qaadanaysa. Halkaasaan ku dhufan doonaa marka ugu horeysa. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa halka ay ku qoran tahay move down. Move down markaan ku dhufano, kadibna meel bannaan baa iska taaban doonaa halkaas oo kale ah. Kadibna waxaan qaadanaynaa fartan aynu riixaynaa halkaasaan dul dhigaynaa sida ku muuqata. Marka imika eeg sida iskugu soo baxayaan. Kadibna fartaa dooran kartaa, dee fartan ka fiican baa dooranaysaa, aad iyo aad u habaysan, qurux badan ayaa dooranaysaa tan oo kale. Sidoo kale obesity-ga waxaad yareyn doontaa, madowga inuu meesha soo dhiganay bay aad u yareyn doontaa. Waxaynu rabnaa waxoogaa in yar laga xoogaa in laga dareemo uun maaha wax badan. Kadibna farta weli hadda waad badbedeli kartaa hadda doontana, tanba iska qaado waxoogaa halkaa ku dhufo spacing-ka saa u yar kala durki, haddana halka line-ka ku dhufo hoos saa u yar kala durki, saa iskugu soo yar celi waxoogaa. Okay, marka farta ta aad doorataa mar walba qasab maaha, imika far qurux badan ma aanan dooran sababtoo ah inaan tusaale idinku siiyo maa rabaa. Sidoo kale haddana meel bannaan oo halkan iska taaban doontaa si ay selection-ka uga qaadmo. Halkaa markaa taabato, kadibna halkan tagaska ku dhufan doontaa, wax ku qori doontaa. Tusaale ahaan magacaagaad hoosta kaga qori doontaa, aniga tusaale ahaan magacayga aan ku qoro. Kadibna halkaas baan dhigaynaa, u fiirso hoosta, hoostaan dhigaynaa. Kadibna waxaad samaynaysaa halkan magacaygu waa kan halkan yaala, magacaygu halkaas ha yaalo, laakiin hoosta tusaale ahaan social media anigu aan isticmaalaan ma garanaysaa, inta badan dadku ay ma garanaysaa iga heli karaan, ma tusaale halkan ku qori karaa iyo magacaygu qoran. Dee tusaale ahaan haduu cabsalaan facebook igu qoreen, facebook baan halkan dhigi doonaa loogadiisa,
Instagram baan dhigi doonaa, Twitter baan dhigi doonaa. Marka qaabka loo dhigayo waxay tahay in ma aha inaad far la soo degto, laakiin halkan stickers ka ku dhufan doonta. Halkan marka ku dhufato kadibna halkaas search-ka waxaad ku qori doontaa Facebook, Instagram, iyo waliba YouTube, hadaad ama Twitter ma waxaad doonta qor. Social media baa kuu soo bixi doona, iconiski waa kuwan aniga ii soo baxeen. Kuwaas cadcad baan qaadan doonaa ama kalarkan kuwa leh. Marka cadaankan anigu inta badan doorbidayaa, cadaankan iska dooran doonaa, kadibna halkaas aan dhigi doonaa. Inta safarta u yaryareeya waxoogaa in halkan hoosta soo dhigi doonaa. Laakiin macnaheedu waxa weeye inaad dhammaan waxyaabahan barnaamijyada inaad leedahay, Facebook inaad leedahay, Instagram-ka inaad leedahay, Twitter-ka inaad leedahay, YouTube-ka inaad leedahay. Marka tusaale ahaan YouTube baynaanan YouTube-kayga tusaale ahaan kuma qorna Cabdisalaan. Sidaa awgeed waynan haddaanan tusaale ahaan personal-kayga aanu isticmaalay YouTube-kayga aanu isticmaalayn, waxaan samayn doonaa ama YouTube aanan lahayn ka soo qaad, waan iska tirtiri karaa xabadan YouTube-ka. Tusaale ahaan saasaad hal mar u taabanaysaa, marka taabato kadibna halkaas sare ayaa taaban doontaa insha Allah iskiisada, kadibna waad soo dhaweyn doontaa, kadibna waad iska tirtiri doontaa loogada aanad diyaarka u ahayn bartan ay kasoo muuqato, ama loogada aanad lahayn, ama ciwaan YouTube haddaanad lahaynba ka soo qaad. Kadibna halkan calaamada TikTok ku dhufan doontaa. Okay, kadibna xoogaa diri weyneynaysaa si ay meesha qaabkaygu iskula jaan qaadaan, fartuna ay si fiican ula jaan qaado. Waad kalba mid waad kala durkin kartaa, waad kala habayn kartaa de. Adiga lagaaga baahan inaad kala durkiso, kala habayso. Like this one. Okay, hadda waxaan sameynay poster qurux badan oo habaysan, oo af Soomaali ku qoran, oo wixii meesha ku qornaa ka turjubaya. Halkana waxaa yaala social media haya meesha laga heli karo aniga. Tusaale ahaan aan Instagram iyo YouTube iyo waxaan lahayn dadka ogeysiin iyo wasaas oo kale uun. Marka waxaanad lahayn ku qoranin, laakiin saas bay runaanti ku soo baxaysaa mar walba. Marka waxa weeyaan qaabkaasa loo isticmaalaa. Waxaan rajaynayaa qof kastaaba insha Allahu Tacaala inuu fahmi doono. Tan ugu dambeynta halkaas ayad ku dhufan doontaa si aad u safe garayso. Halka aadan ku dhuftay imiga sida automatically gallerygaygu hadda ku jiraa, meel kale hadda kuma jiro. Marka halka aad marku dhufatay gallerygaagu wuxuu ku dhacay. Haddaad rabto inaad PDF ka dhigtana waa taaban kartaa, haddaad rabto inaad SVG-yada noocyadan kale formaatka sawiraanta ka dhigtana waa taaban kartaa. Gallerygaagu mar walba kuu gelaya ama documents-ka haddaad PDF ka dhigto. Marka PDF kulli lagama dhigo waxyaabaha inta badan la soo dhigayo baraha bulshada, si fiican bay isku fahnaan u malaynaya. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.